faraxalku waxa uu noqday habka ugu fudud ee lagaga hortagi karo xanuunkani adduunka ka wareeriyey ee coronavirus amaba COVID-19, waxaana la isla gartay adduunka oo dhan in habka ugu fudud ee lagaga hortagi kara ay tahay in la helo faraxal dhammaystiran. Haddaba daawada muuqaalkani ila daawo, waa hal isteeb oo u qaybsanta 7 qaybood. Ka hor adiga oo aan bilaabin farxalkaaga, qoo gacmahaaga marba mid markaad furto qasabadda, kadibna saabuunta mari labadaada baabuco. Gacmahaaga isku xoq labada baabuco iyagoo saabuun leh inta aanad biyaha ku noqonin mar labaad. Talaabada labaad, gacmahaaga korkooda ayaad marba mid si habsamiya aad saabuunta ugu xoqashaa iyo biyaha. Talaabada saddexaad, waxaad samaynaysaa in aad gacmahaaga isdhex geliso adiga oo saabuuntii iyo biyihii isticmaalaya. Habka afraad oo loo yaqaano interlock, waxaad maydhaysaa cidiyahaaga oo aad si habsamiya marba mid aad labada gacmood aad u maydhaysaa adigoo ku xoqaya saabuuntii aad isticmaalaysay. Talaabada shanaad, waxaad maydhaysaa suulka ayaad si habsamiya isagana aad si gaara u maydhaysaa adigoo isticmaalaya saabuuntaadii. Habka lixaad waxaa loo yaqaanaa seer kalin, waxaanad calaacalahaaga aad ku xoqaysaa cidiyahaaga marba mid. Habka toddobaad, si guud ayaad gacmi u maydhaysaa adigoo gaadhaya dhudhunkaaga saabuuntana gaarsiinaya. Markaad intaasi samayso, waxaad dib ugu noqonaysaa biyihii qasabadda oo aad ku furayso suxulka si aad muuqaalka ka arkayso, kadibna labada gacmood ayaad marba mid aad ka rogaysaa saabuuntii adigoo iska ilaaliya inaad taabato qaybaha kale ee qasabadda. Si habsamiya ayaad biyaha isaga rogaysaa, kadibna suxulkaaga ayaad ku xulaysaa qasabadda. Intaasi kadib, biyaha waa iska qalajinaysaa, dibna waad iska ilaalinaysaa inaad ugu noqoto qasabadda oo aad gacmihii aad meydhay ku taabato. Arrintani waa fariin guud oo hay-adaha adduunka ee caafimaadku ay gaarsiiyeen adduunka oo dhan, waana habka ugu fudud ee looga hortagi karo xanuunkan coronavirus. Alla inoo makaynayo.